maayarka magaalada buur ama saleeban xasan xadi ayaa waxa uu tacsi tiiraan yala u diray eheladii iyo qaraabadii iyo shacbiga soomaaliland uu ka geeriyooday allaha u naxariistee suldaan maxamed suldaan cabduqaadir oo ka mid ahaa salaadiintii magaca iyo sumcadda ku lahaa guud ahaan baa dhulka ay soomaalidu degto suldaanka ayaa ku geeriyooday magaalada hargeysa islamaatan lagu aasay suldaan maxamed suldaan cabduqaadir ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu kaalin mug iyo miisaan leh kaga soo qayb qaatay aasaaskii iyo sidoo kale nabadayntii somaliland inaa lilaah wainaa ilaahi raajicuun waxaan halkan tacsi uga dirayaa suldaankii guud ee somaliland suldaan maahe waa marxuum suldaan maxamed suldaan cabdulqaadir oo runtii aad garanaysaan qiimaha uu ku lahaa somaliland iyo guud ahaanba geeska waxaan leeyahay ilaahay naxariistiisii jannaha ka waraabiyo nebigiisii maxamed ahaana ha la xidhiidhiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegana samir iyo iman allaha ka siiyo ehel iyo qaraabun kama tegina qaran buu ka tegey qaran buu ka tegey somaalilanna ma ahayn nin qolo nabadintii somaalilan iyo doorka uu ku lahaa ma aha mid qarsoon waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto inta kalena ilaahay uga daba naxariisto ehelkana ilaahay samir iyo iman ha ka siiyo inaa lilaah وإنا إليه راجعون